السلام عليكم ورحمة الله وبركاته صاحبي السود وهذا وأمك الله كل من مقبهيها آيتين تي في قريب تعرف كلنا هاي يوتيوب كا يقولي بس ده قريب تعرف كلنا هاي برت فيسبوك آيتين تي في السود وهذا صاحبي يا هدي المقال هيك وعصب تاعي شانك سبسكرايب صار هدي أظهر له رجع تنا مقال خسر شهر جرا وحي غاي لا يفكر كهون نقطة خلق هوس إكمل تجاي النور ربي دون تها أما نقوله ده كده تها السود وهذا صاحبي يا way hay qolo kale ay ku hadlayna maanta oo ku saabsan saacadii dibey waxa uu shir wa socdaa beesha bariga burco ee ayaa waxa uu shir wa socdaa magaalada burco shirkaas way kaga arisanayaan xaaladii u dambeeyay ka soo isboonada deegaanada boorderkeen iyo waliba sidoo kale deegaanada meega way hay dadka ayaa shirkaas saalaalinaya isla markaana si weyn isha ugu haya hatta beesha caalamka ayaa mararka kala socoto shirkaas wuxuu noqday waxyaabaha saacadii u dambeeyay shaashada lagu hayay saaxiibada dabaal qodob ay isu taageen hal qodob ayaa isku taagnaa afar saddex su'aalna waxaan u dhaafaynaa bulshada qayb ka mid ah ama saraadin ha noqdaan ama madax dhaqameed ha noqdaan ama siyaasiyiin ha noqdaan ama kala hadloor ha noqdaan dhowr su'aalood baan u dhaafaynaa halka committee ayaa iyagu nagu jawaabi doonaan haddii uu fariin kale gaadho waana u sheeg garay doontaa hal qodob oo isku taagnaa qodobkaas waxa aad loo hadlaya nabad waa wanaag nabad waa deganaasho nabad waa naruuro nabad waa nasteexo nabadu waa u gogol nasteexad gaar ah islaam nabadu waa hooy lagu gamo nabadu waa naasirmaan nabadu waa nolol nabadu waa deganaasho nabadu waa barwaaqo nabad min helayaa balaayo uma yeedho ee nabadu waxay timaad tagtaa marka balaayo ay dabki soo tagto nabadu wax kasto oo la siisto waxa laga helaa sharaf iyo karaamo wax kasto oo lagu dooriyo colaad la siisto waxa laga helaa karaamo dad markii hore islaama diidanin inay nabadu wanaag iyo samad tahay islaama diidanin in nabadu horumar iyo nolosha horusocod ay u tahay islaama diidanin inaan nabadu cidnaan ka maarmayn hase yeeshee marka colaadii ay dhacdo ee laba degaan laba dal laba dowladood laba gobol iyo laba safar laba qabiil u dagaal dhex maro xilli ma ayaa nabadu lahelaa yay nabadu ku xad xagu yaala furaha nabadu taasaa su'aasha sa u baahan jawaab waayahay horta falsafada soomaalidu isticmaalaya waxay dhahdaa nabadda tunkaaga ayaa ku haya marka hore nabadda tunkaaga ayaa ku haya oo tunkaagaaba nabad lagugula qaataa ama nabadda lagaaga diida waa halkudheg soomaalidu ay isticmaasho maxay uga jeedaan waxay ugu jeedaan labada garab ayshaya waxay uga jeedaan labada garab ayshaya haday kale awood badan yihiin oo garab laga awood badan yahay nabadu ma xidhanto oo garabka lagu awood badan yahay cagta hoosteeda la mariya hase yeeshee nabadu ma waxay xidhantaa waxay xidhantaa marka la helo ogolaansho labada dhinaca isla markaana halka ay cid kale isku hawsho ciddaa halka isku hawshana ay noqoto cid si daacada loo dirsaday oo loo dhexdhexaadiyo lagu kalsoon yahay haddeeg nabadu saddexdaa shardi bay ku xidhantaa kow waa in labada garab ayshaya ay ogolaadaan nabadda marka koowaad waa in la helaa dhexdhexaadiye labada dhinac ay ishaya ay ku kalsoon yihiin meeg shiro laba inta isqabtaa si oo heshiiye nabad dhacda carab waa la kaleeta rabaadaa sax waa la isku baadacaa laakiin waa la isu bogsaa dadka waa la isku kacaa nabad marka shardi la xidhayo nabad la leeyahay nabadu waxay ku xidhataa in la helo dhexdhexaadiye lagu kalsoon yahay weysadiisu ay daahir tahay weysadiisu ay caddahay sidoo kale waa in ogolaansho laga helaa labada dhinac ama labada garab ayshaya dagaal kastoo dhaca hadda dadku waa difaac iyo weerar siibo qolada weerarka waa in la joojiya qolada difaacana waa in la qanciya markaasaa la helaa nabad maanta haddaba kow ma lahayo ciddii nabadaa dhex ka noqon lahayd ee lagu kalsoonaa waa maya ma jirtay cid halkaa inta tagtay dee go-a tuurtay nabadaa dhex gashawtay mar hore ma jirto ninkaa walaalkii uula socdaa ninkaa walaalkii uula socdaa ninkana walaalkii nin la socdo nimaan la socon ba waaleyay dhexdhexaad markaa lama hayo waa qodob waa qodobka labaada labadii dhinac ee dagaalamay waxa weeye hadday qola nabad ku dhawaaqdo ma la helaya qoladii kale ma deenays hadday caawa shirka soo socda habar jeclo nabad qaadato ay nabad kaga go-aan qaadato oo iyadoo magaaladii la dumiyo hal masaajid ka dhisay ay nabad qaadato qoladii cagafta weyta balli cumar iyo caynaba ma deenaya iyana waa maya markay sidaa tahay ninka gucaa jooga ee hargeysa jooga ee soomaaliland jooga ee habar jecla ama reer shaxeshaxa ee la hayo nabad qaadanu su-aashaa weydiinaya waxay tahay nabad aad qaadanayso yaa kula qaadanaya yaa ku yeelayo kaaba aqbalaya haddaad qaadato
iyo haddaa aad qaadato oo isugu mid garabkii kale adigu nabad aad qaadanaysaa le nabad aad qaadato dad in kale gacanta tahto nabad aad qaadato yaa ku deynaya ma lagu deynaya su-aashaas adigaa ku dhaafaya haddii aad dadka kabitahay nabada le hala qaato ma jecli anigu colaad mana jecli cunfi iyo guluf ummadda soomaaliyeed dhex mara laakiin waxaa muuqda colaadan laga maarmaynin magaalo la gubay oo dabal furay hanti bulsho oo la booday oo la banaliqaystay magaalo cagaf la geliyey oo la dumiyey taariikhda waa markii koowaad ee dhul soomaaliyeed degaan soomaaliyeed ay ka dhacdo waa markii koowaad taariikhda labadaa degaan ay dhex marto in magaalo dhan inta cagta la mariyo masaajid laga soo reebo aan gel iyo garowshiyo midna laga haynin markaasaa kii degaankiisii cagta la mariyo masaajid laga soo reebo inay nabad aynu qaadano war waa nabadda aynu qaadano way wanaagsan tahay siday nabaddaas u xumaysaa yaay naga yeelaya oo yaa kaa yeelaya inaad nabad qaadato adugu imi kaa aqbalay waayo cidda kaa aqbalaysa waayo cidda kaa aqbalaysa yaay nabadda ku xidhata sidee bay nabaddaas u xidhmi karta marka horta nabad shuruudahaasay nabadda ku xidhantaa xaalka maanta nabadda ee labadaa degaano waa caynkaas dhimasho iyo dhaawac dhul hanti intuba way maqanta ninka burcad joogana nabad aynu qaadan dhowr su-aalood baan weydiinay su-aasha koowaad aan weydiinaya waxay tahay nabadda aad qaadatide yaa kula qaadanaya nabaddu dhexdhexaadiyaal bay u baahan tahay daacada la ogol yahay ma la haya marka xaalku uu sidaa yahay maxaa kula gudboon maxaa hee kula gudboon ala muuqaalkan gaarsiiya qolada nabadda doonaysa ee dee ragga waa lagu horeeya haddaad nabad doonayso ninka habar jaalo hadduu nabad doonayo shan iyo afartan degaan oo ka mid a degaanadaas waa inuu ka guuraa oo maanta uu ka guuraa oo ka hayaama oo uu dhulka la raadsada shardiga nabadda ee qoladaa u xidhan inay sidaa yahay baan cunugu aaminsanay shan iyo afartan kaa magaalo diyaar mooto inaad ka guurto diyaar mooto caynaba oog ceeldhaab kirir wadaamago ateen habarheshay qurligud warcidraan shashacadde balleecalan leh qoryaale gaatama beer intaa inaad kasoo guurto diyaar mooto wa markaad nabadda aad sheegaysa adugu ama ilaahu shir nabadeed nooga dhig ilaahu nabad baanu kaa barnay markaad leedahay dee ilaahay nabadda waa laga baryaa waana laga helaa waana laga aqbalaa ilaahay waa aqbalaayo shar iyo khayr wixii ilaahay laga baryo waa laga helaaye shuruuday leedahay ciddii dhexdhexaadi leeda halsa qaban leed ma jirto ninkaas hadduu gardanaya hadduu gar leeyahay waalaalkiisi runtay u sheegi anagu la socdaa adigu diyaar mota degaanada inaad ka guurto degaanada inaad ka guurto ceel afweyn iyo gara adag iyo weliba ilaa iyo waridaad iyo ceel gaabo laftirkeed diyaar mota su-aasha hala weydiiyo dadka nabadda leh shir nabadeedka ku baaqaya ama nabadda doonaya ama nabadda ka hadlaya ama wanaaga iyo dee nabad baa leedahay maanta inoo tilmaamaya ila waynu garanaynahay taa hala weydiiyo ma jirto meel dadka deegaanka barga burca ay weerar ku qaadeen ma jiro degaan ay gaar u qabsadeen ma jiro magaalo ay u weerareen ma jirto ciid ay ku duuleen magaalo kasta iyada lasoo weeraro weerar lagu soo qaado beesha barga burca hadday weerar qaadayso ay beesha degaanka ay wadaagta walaalaha ay yihiin ay wada dhasheen ee aysdana hadday weerar ku qaadayso oo dhul iyo degaan ay ka qabsanayso maalintii laascaanooda duqeynaya reer laascaanood dhammaan ama reer soolma ay isugu tageen magaalada laascaanood ee buu hoodle iyo yeylaha imika la difaaca lagaga jira aba cidlada ahaa ayay qabsan lahaayeen oo geli lahaayeen hase yeeshee dembiga qura loo haystay degaanada loo gubaya wuxuu yahay waxaad qayb ka tihi siistamkii aanu qaybta ka ahayn laascaanood dowlad baa weerartay dowladda waxaa wada ahaa shantii gudub ee wada samaystay ee reer sool iyo reer awdal iyo reer togdheer iyo reer sanaa kasoo kala jeediyay ummadda kale ayaa weeraray hase yeeshee dembiga qura degaanada imika gaara looga hortilmaamadsanaya wuxuu yahay dhulkiina ayaa ciidankaasu deganaayeen hadday deganaayeen ma ciidanka dhulkoodii aanu hayno dhul soomaalilana aanu ahayn dembiga qura loo haysarto waa intaas shirka beelaha bariga burca uga socda khayr baa ka rajaynaynaa go-aanna ummadda ku diirsatana baa ka rajaynaynaa nabadduna sideedaba saddex shardi bay leedahay saddexdii shardi maanta lama hayo anigu waxaan haddaba nin raga u aqaanaa waxa weeye waan soo dhaweyna wax kasta mataa laga soo saaro oo ragga halkaa fadhiistay ee afartan boqol ergey ah ee ay matalaa horta wixii ay qaataan waa ku qasmaan ee ay dan moodaan
حسايا شو حسويدين يا إنا كمات مجالدي سي يقولي سي البربرية بركدي سي لا عصي ولكن أنا ذلك لا أفطوطي محابسها الله هيو نك إنتو توك أرايا نبض قادو أي سر تاجي أما كت بعد عنا يا نبض بيا طالوني هذا وقام هدي بكر برجع برعاء بيشن برجع برعاء علاط وقبطه بيشن دوبه طبعا راح markii dawladdi iyo nidaamkii la dagaalamay ee halka ka dagaalamay Soomaaliland loo wada dhama uu soo wax weeye ka soo guray go jacad ee dhibaato ku dhacday markii maxaabiista la qabsaday reer oo maxaabiis waxa maqnaahay kuwa geeyay ariga la joogay buu hoolne iyo meel iyo shan gala jooga iyo kuwa bay afduuba lahayn xasaayay shee dawlad iyo gobol dadka kamid ah ay istiraayeen dindiga ma ay ka qoon noqotay ee loo bartilmaameed sanayo wax weey uu system kaasa dhulkiina soo dhaxmaray waa qayb ka ahayd manahdi bigaarwaan saaxiibey markaa muqaalkeenu inaa isku yeegay oo muqaalka sheer gareeya qolada nabada doonaysana hadii aad kamid tahay ariga dhulkoontiga ugu reebo taadu qaabka aad doonaysay nabad u xulato nabad loo xulo oo aan qaabka aan tilmaamay aan ahayn adiga ayaa garanaya dalil wadaago wadiga cilmi doonta laga yaabaa itoos kan waa maankayga iyo maankaaga maaha waa raayigaygii aniga waa suuro muqdo nabad shardigeeda waxa la helaa saddexdaas ay marka la helo labadii garabo ogolaasho laga hayo iyo koox dhexdhexaadeyaala oo lagu kalsoon yahay tiimaad lama hayo mana muuqato marka nabadaadu waa doonaysaa nabadaadu waa doonaysaa ayaa kula qaadanaya nabadaadu waa doonaysaa ayaa ka yeelay nabadaadu waa doonaysaa ayaa ka aqbalay nabadaadu waa doonaysaa ayaa kula jeclaanaya nabad waa la rabaa nabad waa la rabaa nabad halkeen loo maraya yaa fugeen hayo nabad nabad habar jecelay waa jecelay heli sameysaan taliya ta muqaalka lama yaqaan gudbi doono waxaan isku dhaafaynaa isma dhaafnaa salaamu alayhi alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh saaxiibayaal adiga salaamay